xurmadaada hooyooy dahabkii iyo xariirtii iyo xooluhu ma gooyaan xubigaaga hooyooy aadmigu xisaabiyo xaraf ma dhammayn karo munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay dhigana la magacbaxay hooyo waa boqorad ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada hargeysa madashaas oo kulmisay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda somaliland kuwa ka socday axsaabta mucaaradka ah iyo marti sharaf kale oo tiro badan ugu horreyna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee somaliland wasiirka beeraha abwaan yuusuf shaacir iyo xoghayaha cadaaladda ee xisbiga wadani oo hadallada iskaga dambeeyey ayaa ku booriyey qoraaga mowduucan ay wax ka qortay ee la xidhiidha hooyada waxaana ay yidhaahdeen runtii waa madal aad iyo aad u qurux badan iyo waqti laysu yimaado kii ugu wanaagsanaa oo buug hooye lagaga hadlayo aynu caawa halkan ka daahfurayno ilmuhu marku dhasho udgoonka hooyada wuu ka yaqaanaa ka bini aadanka kale oo hooyadu udgoon bay leedahay oo wax cajaayibo ilaahiya afaf kale markaanu leenahay qof dalkaas waxaas ku wanaagsan yahay waxa la yidhaha the mother of all marka lama yidhaha the father of all lakin the mother of all wars dalkaasi dagaaladu ku wanaagsan yahay aada iyo aad baan kugu bogaadinayaa aada iyo aad baan hooyooyinkao dhanna kuwii dhintana ilaahay ha u naxariisto kuwa nool lah ilaahay guulu iyo gobolnimo ha gaadhsiiyo anagu wasaaradda arrimaha dibadda 500 buug baan qaadan doonaa hadii la ydhaho waxaanan kugu burinayaa inaad sii wado odalkaa ka sii wado topic fiican weeyaan buwaagtan aynu qorayno horta waa ilbaxnimo inoo soo saayday awal buwaagba lama qori jirin yuusuf waay hor fadhiyaa buwaagta waynu ugu yarayn daadayda marka laga soo bilaabo markaan iskuullada dhiganaynay ama jaamacadaha dhiganaynay buugaag la qoro soomaaliya muu jirin ama ingiriisiya ama faransiisa ama talyaaniya waxaanu raadsan jirnay buugu qorin qof ajanabi ayaanu laabrariyada ka raadsan jirnay oo weliba inugu yaraa iyaguna maanta waxaanu dhiirigelinaynaa in qoraayadii dhallinyaradu ay bateen oo wiigii laba ama saddex buug la soo saaro waa dhiirigelin wanaagsan waa aqoontii oo kobocday waana afkii soomaaliga ee afkii hooyaa lagu qorayaa afkii hooyana inaynu kobcinno hodan ibraahim ismaaciil oo buugga qortay halkana ka hadashay aada baan u bogaadinayaa anigu hooyada mar baan xagga sugaanta wax ka yidhi waxaa ka mid ahaa xurmadaada hooyooy dahabkii iyo xariirtii iyo xooluhu ma gooyaan xubigaaga hooyooy aadmigu xisaabiyo xaraf ma dhammayn karo saddex jeer xadiiskii ixujeeyey baa tahay jannadii iyo xariirtii lay xaqiijay baa tahay xarragada adduunkiiyo xiisaha igi baa tahay sharaftuna xaggaagiyo xeerintaada weeyaan xooggaagu kuma gabo caafimaadku kuma xidho intay noloshu hay tahay xidigaagu dheera anigu waxaan u niyaystay markii mawduuca lay sheegay ayaan imi oo waxaanu isugu nimi kollayba sadarada buugga ku qoran maahe waxa weeye oo ka qiimo badan hooyada iyo kaalinta ay ku jirto mar labaad inantaasi mawduuca ay qortay aada baan ugu bogaadinayaa waxaana nasiib wanaaga caawa in farrintiisi gudubtay oo marka la eega sida loo soo camiray iyo sida laysugu yimiba aad baan mar kale iyo mar saddexaadba qoraaga u bogaadinayaa waan ugu hambalyeynayaa qoraaga buugga inay tacab badan gelisay oy mawduucii ugu fiicnaa iyo magacii ugu fiicnaana qaadatay waan isleeyahay doorkaas weli uu sii bannaan yaho intan iyo inka badanba waa wax looga qaadan karo laba mawduuc unaan isku soo koobnoo bogaadinta marka laga hadlo laga yimaado buuggu dee way say usii dhiirato wayna qaataa dee dowladdii bay nala joogta wasiiradii bay nala joogaa dee buwaagtuna ay kooban yihiin waanaan doonaynaa inay dhiirato oo inantu dhiirato kontankaana waxaan ugu deeqaynaa iskuulkay dhigato aan ugu deeqnay iskuulkaay dhigato
hodan Ibrahim Ismaaciil ayaa ka warbixisay xogta buugaas uu ka hadlayo waxana ay tiri runaati buuga magacaygan aan magacana buugan bixiyay maaha magac cusub balse waa magac Allaah subhanahu wa ta'ala isuu quraankiisa ku sheegay nabigeenu sheegay runaati intaas oo xaqna u siiyay Allaah subhanahu wa ta'ala intaas oo suuradood uu ku xusay agwaana fara badan ay ka hadleen gabayo fara badan laga yiri xigmado fara badan laga yiri waxaas oo dhan ما يعني ما قاسي ده عن كسر قاتي سقليفتي كيسة ما هم قاسو برنانتي هو يعني وحن أقول هين تهاي قيمة أدوين إن أدوين إن كلنا أدوين كان ده كسران أردن كلي ما هو يد بينا كنا شيء بس هو يكسر إلا حيوان هم قطه ناس اللي هم قطه حمارتها نقطه ميت كسر هو يا يعني إن لا ده هيدرين كدون ترين ما هم ده كلا أردن مركان كي ما ده إنت أصحتي عن سوق ده قلب بوجي إنت قري ما هو فر بدني بليح بلود وكلي عن قري بوجي يسكو قري ليح ده بلود وليبا عن حليرنا عن حين أو كلا جو جو لهيد أيام بوجي قبل مي الحمد لله إلى عين الله كلي خذير قبل مي أيام لسمع الورق لانتاف كسمالي جي سي بي تي في واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي. أوكي شو اسمه؟ ما شاء الله. صح ما عزكش بسيط. واحد كوش بتحيل مفرم. طبعاً دولار بات كوش بنكرتها. شنبات كوش بنكرتها. شنية توم بات كوش بنكرتها. لبات هم بات كوش بنكرتها.